بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يال إمر وين دقيست ياش يا داود ياش قيمة قردا وين ميلو البعد الدنيا ذاك جوكتان ليبان الدنيا قنبا تاني وورباهين ساوثن ميديا كوبريشن أو مرولبا تكو كلانتان هودا سلامر كاسنا سياسة دا جيس كافريكا أد وفلان قيسة تن عالم كان آنيك مرنين warar ayaa la isla dhaxmaraya baraha bulshada iyo maarkayse idaacadaha kala duwan ee dalka ka jira laakiin anaga SMC hadaan nahay waxaan rabnaa inaan idin sheegno wasiirkii hore ee waxbarashada federaalka Soomaaliyeed mudane Cabdullaahi Goodax Barre oo u dhashay Xawaadle agoon Cabdalle inuu yahay aan rajaynayo waa la sumeeyay waxaan sumeeyay saaxiibadiisi oo taageersanaa ururka damul jadiid oo uu hoggaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Cabdullaahi Goodax Barre haatan waxa uu yaalaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo la yiraahdo isbitaalka Madiina maxaa loo sumeeyay goormeel la sumeeyay xagee lagu sumeeyay ummada Soomaaliyeed inay fahamto ayaa loo baahan yahay Abdullahi Goodax Barre waxaa lagu sumeeyay walaalka isaga ah sabuurada kaliya ma lihid raali noqo Abdullahi Goodax Barre waxaa lagu sumeeyay hotel Jasiira hotel la yiraado oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu sumeeyay xalay ma aan habeen hore ayaa la sumeeyay meesha iyada ah casho laga sameeyay cashadaasoo ujeedkeeda uu ahaa la dagaalanka argagixisada iyo waxaasi qabiil qabiil ahaan in loo shiro marka cashadii loo hoos geliyay oo lagu sumeeyay hadda waxaa lagu murmayaa uu nool yahay iyo waa uu dhintay murankaasi waa uu jiraa laakiin nafteena iyo naftiisa way siman tahay isaga laakiin waa la sumeeyay waa xaqiiqo annaga uu nool yahay iyo uu dhintay labadaba hadda ma idin dhahayno laakiin in la sumeeyay ummadda Soomaaliyeed taasaan u sheegaynaa horaan waxaa loo sumeeyay ninka la yiraahdo Yuusuf Hagar Dabageed oo isagana Xawaadle u dhashay ka tirsanaa nabad iyo nolol madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle isagana waa la sumeeyay damul jadiid bal gabar u adeegsaday naaw haddana waxa weeye kii damul jadiidka ka tirsanaa ama taageersanaa Cabdullaahi Goodax Barre ayaa macnaheedu suntii lala dhacay sunta waxay ka socotaa dhanka Mahad Salaad sida sirdoonka uu xaqiijinayo sababtana waxa weeye Cabdullaahi Goodax marka laga qaado jagada ninka la yiraahdo Mahad Salaad xilka Mahad Salaad laga qaaday baa la rabay si ku meel gaar ah in isaga loogu dhiibo inta taliyo cusub laga soo magacaabayo yacni xilka marka laga qaado Cabdullaahi Goodax Barre waxaa loo waday hay-adda sirdoonka NISA in si ku meel gaar ah taliyo uu uga noqdo inta taliyaha rasmiga ah la soo magacaabayo ama nin diraha loo dhiibo Cabdalla Cabdalla ama hala kala wareejiyo ayaan dhaweydna macnihii waxay qorsheeyeen in taliyaha lugta loo dhiibo nin Xawaadle ah Cali Jeyte hawiye sidaasi uu ku qaato taliyahan xooggana loo dhiibo nin daarood ah Puntland ay keensatay uu u badan yahay inuu noqdo dhulbahante mar haddii waarikow meesha laga qaado oo mooshinkiisi hadda la dhammaystiray nin ma jeerteen ah la keenayo marka aba schoolna uu taliyaha booliska yahay qaabkaas wax loo dhigay oo digli aw miriflana taliyaha asluubta ay yihiin marka sirdoonka waa in dirta la siiyaa laakiin dirta intaan loo dhiibin ka hor Cabdullaahi Goodax Barre maadaama damujidid uu taageersanaa ay isku kalsoonaayeen si ku meel gaara in jagada Mahad Salaad marka laga dajiyo isaga loogu dhiibaa la rabay marka hadiiba aan noolaatid horta ku meel gaar noqo macnuhu waa sidaasi hadda ka horna nin Xawaadle loo dhiibay sirdoonka oo sambalooshe la dhihi jiray waa taqaanaan marka
qorshahaas ayaa laga hortagay. Marka Cabdullaahi Goodax Barre hadii beejkiisa wax lagu soo qorana, macnihii dabcan beejka qof kale wax ku soo qori kara, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in cisbitaalka Madiina uu yaallo habeen hore la sumeeyey oo cashadii Hotel Jasiiro lagu gaaday oo ma arkayseena lagana hortagayay in loo dhiibo si ku meel gaar ah jagada Nisa. Qodobkaas isaga waxaan u malaynayaa waa waadix. Uu dhintay ma dhiman, dadka ku murmaay annaga ma idin dhahayna uu nool yahay uu dhintay, laakiin in la sumeeyey tabcaan uu yahay idin sheegayna. Xamar weyne daqiiqada ka hor mahad salaad ciidamo uu wato waxay qabqabteen dhammaan wixii masaakiin ahaa garbararata meesha ka agdhowaa. Dhallinyaro waa la kuusay, waa la xaaqay. Dhallinyaradaasi la kuusay ee la xaaqay waxaa la rabaa in dembi dusha laga saaro, waana kiis iska waal. Arintan mise gawaay ka dhacday iyo arintan budbud ka dhacday oo hadda shabaab ay meesha ku feestaynayaan oo mahad salaad Nisadii uu diray ay ciidamada shirqooleen, taasaa la rabaa in lagu baabi'iyo ummadda mawjad kale in loo saaro. Dhallinyarada waa garab rarato oo masaakiin ah oo dowladda aan wax siinin oo iska shaqaysanayay oo masaakiina ayaa la ururiyey hadda. Waxaana la rabaa in dembi dusha laga saaro. Xabsiyadana waxaa weeye waa xabsiyadii nimanka iyo naagahaba lagu wasaayey Muqdisho, godka Jilcow, iyo ma arkayse baarista qaranka ee kan madaxtooyada ku yaalla iyo derbi dheere. Intaba gabar iyo wiil qofkay galaa inta badan waa la fuulaa. Marka qowmuluud qur-aanka intaasuu ka hadlay baa la sheegaa. Xamaraana macnihi maalin Ilaahay keena lagu fuulaa rag iyo dumar oo caadi ah, weliba fayl baa la saaraa nimankii naagaha. Waa waxaa ku dhaqmaaya hay-adda Nisa, hawshaasay hadda qabataa. Qofka haddii la soo qabto isagoo shacab ah, shabaabaan ahay, dheh filinaan kaa duubayna, hadduu diido waxa weeye waa la fuulaya. Waxaasaa taagan haddana wuxuu doonayaa bakaaraha inuu dad u diro oo dharcad ah, bakaaraha shacabka masaakiinta ah iska macnihi xamaalanaysa la soo qabqabto Al-Shabaab waaye la yidhaahdo. Mawjadii kaga furnayd Masagawaa iyo Budbud in loo jeediyo dhinacan oo dadka sidaan loo mashquuliyo. Walaalayaal, Muqdisho dadka jooga aad bay u dhiban yihiin. Waan idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno Cabdullaahi Goodax Barre waa la sumeeyey oo u dhashay agoon Cabdalle. Hadda ka horna waxaan idiin sheegnay Soomaaliya inay sun timaaday, dadka shabaab la diriraa markay soo dhaawacmaanna in cisbitaalada loogu diyaariyey koox damujadiid ka tirsan oo dhammaystirta. Adi shabaab la dagaalna waa lagu leeyahay. Shabaabka haddaad la dagaashid oo soo dhaawacantid waa lagu dhammaystiri. Shabaabka haddaad ka soo horjeestid waa lagu dhammaystiri. Haddaad waddada maraysidna shabaabaa tahay baa lagu leeyahay, waa lagu qaban, waa lagu toogan. Marka rafaadkaasaa taagan. Cabdullaahi Goodax Barre keliya lama sumaynin, dad fara badan baa la sumeeyey, qaar fara badan oo kalena waa la sumayn doonaa sunta dalka timaaday, midna waa mid la buufiyo. Xataa qofka madaxda ah darawalkiisii haddaan la rabin inaan la dilin, kiniinii baa la siiyaa darawalka, baabuurka unbaa bif loogu siiyaa, isagii wuu ku daayey, qofkii kiniiniga cabana xoogaa wareeri, waxa weeye wuu badbaadi. Sunta noocaasi waa la keenay, wadamada shisheeyaa laga keenay, wadamada macnihii diktaatoriyadda ku qatarta ah alifaada iyagaa leh, iyagaa keenay. Dadkan maxaa loo laynayaa marka? Waxaa loo laynayaa haddii la bargaabiyo hadhow wax ka hor imaanaya male, haddaan dalka qabsan maagno inta kale sankan xabadda ka gelin karnaa. Laakiin dadkan sirteenna haya ama na yaqaano waa inay meesha ka baxaan. Marka damujadiid kuwa iyaga u dhow xataa way dilayaan. Beenta dadka kala tag waaye ani. Laakiin anoo been sheegaya ninka isoo raadsaday sow elu narmaan, adoo og inaan been sheegaya, haddaa isoo raadsatid oo daaqadan aad igu timaadid ani kuma yeeranin, imow kuma dhihin. Adigu marka been haddaa dhegaysatid sow elu naar ma tihid, Nebi Maxamedna sowma dhihin been loo ummadayda ka mid maan, kan dhegaystayna la kadaalika. Marka maxaad meeshaan ka soo raadisay? Ma anaa kugu casuuntay? Ma arkaysa ma ku soo qasbay? Beenta daa maxaad u leedahay?
soomaadhi karna marka kuwa dadka sumeynaya ayaa taageersan tahay hadaan adiga ahaynba kuwa dadka qarxinaya ayaa taageersan tahay hadaan adigu ahaynba marka isku dambi baatiin kuwa dadka sumeynaya iyo kuwa dadka leenaya abdullahi goodax bare waa nin xawaadla ah anigu nin raxweynaan ahay ninkana waa nin hawiye ah shaqo iyo shaqo isku malihin qabiil ahaan laakiin wixii jira saxafi baan u ahay washington baan ka hadli karaa waana soomaali oo walaalkay waana macni muslim wa xaq waxaan u leeyahay inaan sheego in la sumeeyo marka intaasaa diidaysaa soomaahan idinkaa islahaa marka nimankan marka ugu dambaysa iyagaa iscunaaya haddii nimankan aad la socotid wallaahi marka ugu dambaysa iyagaa ku cunaaya sirba haddaa ka haysid aakhirka waxa weeye kuwa ku cunaaya iyaga waay marka nimankan xataa lalama shaqayn karo haddaa la shaqaysid iyagaa ku cunaaya ilaan cabdullaahi goodax bare shalay uu taageersanaa ilaan sida dabageed waan garanay nabadii nool waa soomaali laakiin cabdullaahi goodax bare hadda sababta loo sumeeyey maxay tahay nimankan marka iyagaa isreereebaayo marka aniga nafsadaydii heesaan hore uga sameeyey dila wada dila inta wax dareentay dila dardareenka naftiisa dila hadda ma fahmaysaa macnihii sunta kulul ku dila qaraxyada daran ku dila heesaan ka sameeyey aniga laxankana waa saaray tii ma taagan tahay mise ma taagna ciidamadii waa la laynayaa waxgaradkii waa la laynayaa siyaasiyiintii waa la laynayaa kuwii xataa iyaga la jiray bay laynayaan waana dabeecadda imaaraadka iyo masar lagu yaqaano qofka iyaga la socda haddii siray u dhiibayaan uu jabi maago iyagaa cunaaya leannahu sirtooda bannaanka inay baxda lama ogola war suudaan waxaa ka dhacaya soomaaliya waxaa ku soo socdaa badan dad yahow cabdullaahi goodax bare qofnaha weydiinin s m c baa idiin xaqiijinaysa habeen horea la sumeeyey cisbitaal madiina ayuu yaallaa waa tabcaan ma geeriyooday mise ma geeriyoonin aniga ma idin dhihi karo laakiin inuu tabcaan yahay baan ku sheegayaa.